habboonda wadayaal iyo is aragti maqal xiiso leh meel kasto aad naga daawanaysaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenni haweenka haweenku waa lafdhabarta bulsho haweenku waa lama huraan waxay door weyn ka qayb qaataan habsami u socodka dhaqan dhaqaale ee waddan kasta waxay ka muuqdaan qaybaha kale ee bulshada haddaba barnaamijkeennani haweenka waxaan ku lafaguri doonaa haweenka iyo kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo dadkaba barnaamijkeennana oo toddobaadla ayaa toddobaadkiiba waxaad hal mar ka daawan doontaan TV ga Star annagoo ku soo casuumi doonaa haweenka aad tabaysaan amase kuwooda ugu cod karsan bulshada dhexdeedana saamaynta ku leh ha moogaan toddobaadkan iyo barnaamijka haweenka iyo TV ga Star habboon daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waa barnaamijkeennii haweenka oo ay toddobaadkani marti noogu tahay xogeeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga wadani faadumo siciid oo kugu soo dhoweynaya barnaamijka iyo TV ga Star soo dhoweyn ka bacdi ee faadumo qof kastaaba kulay taariikhda inuu ka galaa haddaan maanta idhaahdo faadumo taariikhdeeda halkan lagu soo koobayo waqti badan bay inaga qaadanaysaa oo cidi ka salgaari mayso laakiinse hawlihii ugu waaweynaayey aad waddanka u qabato waxaa ka mid ahaa aynu is odhan karayno dhisidda booliska haweenka kuliyadda jaamacadda Hargeysa dhisidda madheera qaybta saraakiisha iyo qaybta haweenka markii aad howlahaasi qabanaysay sidee bay dadku kuu arkayeen marxaladda ay maanta maraysaan adi ahaan sidee bay kuula muuqataa horta markii aan maxaa ahayd dhisidda keenay inaan maxaa ahayd in aynu dhisno haweenka booliiska iyo asluubta waxay ku timi aniga iyo wifdi aan hogaaminayo baa soo maxaa booqday saldhigga dhexe markaad dabeetana maxaa ahayd laba dumara baa la keenay labadii dumara waxaa la doondoonayay dumar baadha oo waa la xidhayay marka intaana la xidhin haddaba proceskii la marinaye la baadhaye wixii oo dhan la soo dumarkii uu samayn lahaa la doondoonayay makasan dadna aan ku yidhi waxaan weydiiyahaa dumarka aad doondoonaysa miyaanay dumarkii booliiska ahayn mise ma waa dumarkii booliiska masana waay maxay sabay ku noqotay inaad doondoontidoona u joogin xafiiska mise yidhi mid kolaygaasay fadhidaa midna maxaa ahay shaahay noo soo karisaa wayadayaaba ma kolay jaad ahaa ta kalena mashaa ah sabay u noqon karayaan boliis de way noo qorayn waa booliiska iyago dabeetana markaan u baahnaan u yeedhnaa markaa tii jaad kale way yaro maqan tahay tii shaahana waxaa laga yaabaa in iyadoon meelahan ku maqan tahay waan doondoonaynaa dabeetana maxaa ahayd commissionerka booliiskan u tegay waxaan ku wihi maxaa ahayd miyaanay ka wanaagsanayn intaa qobol la doondoonayo inaynu dumar u tababarno oo dareeska u gelino oyda noqdaan maxaahay sidaa raggaba la mida meelkaas baa lagu qoslay baa lagu yidhi adeer maya sidanaa u wanaagsanoo de maxaa haydiin horta number one weeyaane mandheeraa lagu soo tababara qayb dumar ma lihin oo de maxaa hayd lagu tababaro midka kale waa la gaardiyaa markaa gabadh maanta intaa noo qoran oo gaadii geli kartaa haba yaraateena ma jirto dadna waan ka hadhi waayey maalintii dambe baan waxaan xasuusanahaa in allah raxme oday la odhan jiro saraakiisha ka mid ah baan ku wihi adaan maxaad ku diidaysaa ba waa kuwan dumarkiina waan weydiiyey waxaan ku wihi shaahan iyo waxan iyo masaxaadan aad ku jirtaa inaad dareeska qaadataan oo dumar booliisa oo de maxaa ahayd ragga la shaqaynaya meen idin noqon karayn waanu doonaynaa laakiin cid baana maxaa ahayd noo ogoleen odaygii waanu tigay masana odayha inaadeero waay doonayaane waanay rabaane maxaad ugu diidaysaa weligee may laabo markaasuu yidhi
سأفرتن معها مثلاً ده ها وحيرة أروى تاسع بل تعلق إلى ترتم مساحة صباح ده أو سدينا مثلاً أنتوا استاجي ولقنا إسكو تاجي لقنا كرو قاعدة ما قاسوا يروايا فرتان دول مراي مكالكا تاجن تي لقلي إسكو تاجي كرتا أي إلى ترتم كرتا قبل وين أو إنن كيدونا مكان حايدة ويعي دوريو لبعدين جير oo yara buuro baalkaas soo taagtay tii aniga ana la tatamaaya maasoo inta sida ay ugu boqosley buuri kale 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 hay halka istaag ha digtoono sida isku taag maasoo isku taagtay maqasoo markaadta lug baad qaadaysa lugtu waa inay halka ay soo taagto lug kaliyana wad isku taageysa islaantii ba wallahi intay ham tii wadatan lugti kor u qaaday lugti kaliya isku taagtay isaguna lugti kaliya isku taagay waanu isku eegayna moqta wallahi isaga ka hor dhacay tamar xasan haye xasuu yaabay ma xasuu wallahi waa wacayba iyadoo inta leego aan ka weeg aniga iga badisaha waa yahay bulad maxay hayda aynu eegno ma qoreyaan ma akhriyaan maxay maxay hayd ku keenayaan dadar markii dambe waxaan ir war aynu dhalinyarada ee iskoolada secondaryga ka baxay ee doonaya inay booliska noqdaan aynu iyaga ku bilowno wixii dumarka waaweyn ee doonaya inay noqdaan baarista iyo waxa kale inuu direyna iyakana aynu eegno maxaa intii ugu horeysay ee aanu gelinay waxay ahaayeen in sadon tahablo iyo dumar waaweyn ee isku jira een manayn lahayn meel gooniya oo lagu rido maxaa i remember markaan idin mandeera aanu geeynina beere mandeera lama geyn karaayo xageen geyna intaas oo boqol oo ragaba jooga intaas oo boqol oo ragaba doonaysa sadan dumar oo maxaa hayd aad u dhex geysida dawaa cuni doona masana adeerha marka aad u aamini weyday nimanka booliska oo tababaraysa aad u aamini weydan sadon hablood oo walaalahoodo la tababarka kula jira sideebad ugu aamini karaysa dumarka haweenka maxaa hayeen Soomaaliland haday waraaba yihiin sad ugu aamini karaysa war maxaa hayeen isagana meel ha kaga dhicin oo inamada meel ha kaga dhicin dumarkana meel ha kaga dhicin meel hagaagsan baynu sameynayna kuga gooniya bayn u sameyn doona duruusta ay qaadanayaan mooyaan xitaa gaardiga laba meelood baan ka sameynayna qayb ay iyagu leeyihiin anaga sameynayna anaa sameyn doono anaa hay'ad uga dhameyn doone inta anigu igu saayay dad waxaan ku wadi ilaa halkay baan islaayaa madaxweyne ilaa meel baan isla marnay markii ugu dambeysay la ii ogolaaday sodon tijaaba sodonkii tijaabada aaba duruustii kaga badisay gaardigii kaga badiyay si walba absolutely fantastic noqday dadna waxaan xasuusanahay qoladii ugu horeysay ee maxaa hayd soo qalanjibisay waxa wada qalanjibiyay inaan is haajiyad iyo ininkeedii ba markii la wada qalanjibiyay dumarkii ka soo baxay in maxaa hayd in haweenkii ugu horeeyay dumarkii ka soo baxay mid ahaan derechooyin baa la siiyay waxaana ilaala u ahayd maxaa hayd marwadii koowaad ee aamina waris bay ilaala u ahayd maantana dad aragteen dumarkeenni waa kuwa maxaa hayd in asluubta iyaga jooga booliiskii bay joogaan hudheelada maxaa hayd ilaalahooday ku jiraan maasha Allah waxa weeyaan maxaa hayd maalinta 18 May ay gaardiyeen marka aragtid maasha Allah maasha Allah aad iyo aad bay maxaa hayd u fiicanyihiin marka way qaadatay runtii ma ahayn wax maxaa hayd ciyaar ciyaar ku timi dagaal fara badan iyo maxaa hayd maslaxaad iyo si walba xitaa odaygayga laygu diray Allaah raxmo la yidhi gabadhaadan qabo way waalantahay waxay doonaysaa inay maxaa hayd sidan sameysaa marka waxa weeyaan maxaa hayd at that time waqtiga haadirka tii waxa hayd in waa waxa dhowr iyo labaatan sanadood ka hor marka hadana maanta waanu aynay maanta waanu aynay markii aynu weegno siyaasadda Soomaaliland marxalado kala duwan bay ka soo martay haweenka iyo siyaasadda maxaad is leedahay sideedu wax iskaga bedelay siyaasadda horta runtii maxay ahayd siyaasaddu horta waxba kama duwana shaqooyinka kale haddii ay haweenidu qaban karayso xabadda kaliya waxa weeyaan challenge meel kastaba uu jirtaa
oo haweenka ama adaan ha noqdoono Yurub ha joogaan ama Afrikaan ha noqdoono Kiiniya iyo South Africa ha joogaan ama Soomaaliba ha noqoto waxa weeyaan kulliiba challenge rag ba markastaba maxay ahayd meesha jira ragguna iyaka is challenge gareeyo kuraasida isku dilo oo jaal is maxay kuraasidii de aanay ku filnayn marka iyakii oo markii horeba meesha ay ku yar tahay ay haween kuna yiraahaan anaguna waan idin la qaybsanaya de wax weyn moogtahay khilaaf far badan baa imanaysa maxaan u markaanay maga si kasta u eegay raggu xumaan in maaha oo maaha dumarkay ka xun yihiin mana aha dumarkay naciib yihiin ee waxa weeyaan qof waliba isagiiba maxaa xidoonaya kursigi maxaa kursi ninka kursigi uga kacaya gabadh baana la helin badi een imka ingiriiska marka joogtid ee baska raacaysid waxa jirta qayb xagga hore ah kuraasi oo loogu tala galay gabadha uur kale een qofka waayeelka ah een qofka lixaadkiisi maxaa haydeen la ba loogu tala galay oo tan disabled ba loogu qoray oo waxa weeyaan kuraasida ugu horeysa hataan kaaynu laan hawo hore marayna way raxmad badan yihiinooda inta badan way kaga fadhiisanayaan kama kacayaan midmid iyo dhif baa isku qasooba oo dadana markuu arko haweenu maxaa hayd culus oo uur leh marka uga kaca ka kalena intu saw eego weyn iska inda tiraayo xagga kale eega marka wax weeyaan maxaa hayd maaha xumaan ay raggeenu leeyihiin ee waxa weeye waa dabeecad iskaga jira bil'aadmiga oo abuur ahaan inoogu jirta oo aad maxay haydiinin kursigan anaan raba kursigan dacidna ugama kacayo walaa walaalkay baan uga kacaya walaa adeerkay baan uga kacaya walaa aabbahay baan uga kacaya dadtan markay gabadhina tiraaho waaban kugu haystaa da wuxuu oranayaan adeeraha holodo iga xad marka sida keliya iskaga oo iskaga reebi karaana wax weyn waa inuu excuse u keeno waa inuu waxda doondoono oo excuse uga keenaya dadtana markaa waxay imanaysaa orodo gurigaaga joog orodo caruurtaada hayso dee caruurta ma keliya baan dhalay waan wada dhalnayaan waday haysano muxuu ahaa dee diintana imay diidin oo hadday ii diito dee of course markaa dabeetana maxaa ahay dee waan ku qasbanahay markaa waxa weeyaan runtii inakuna dumar ahaan runtii waxa weye orta dad wanaagsan orta dumarkaana waxaan haweenka somalilan haweenka wanaagsan oo ka dun fiican in ma jirto mid waliba waxay jeceshahay inay inankeeda ama odaygeeda ay dhisto mid waliba waxay doonaysaa inuu odaygeeda ama maxay inamadoodi inay horo maraan marka reeb rabitaankeedii waxay ka doodbidaysaa inay maxay haydeen raggoodii ay maxay haydeen ay meel wanaagsan gaadha marka runtii anigu waxaan markaan si walba u eegay nacayb iyo xumaan reebidiyo rabitaan la'aan midna maaha meesha challenge baa jira challengekii unba dabeetana qaarna ku guuleysanayaan qaarna aanay ku guuleysanayn waan arkay si walba markaan u eegay xumaan ay raggu dumarka u qabaan ma arko dumarkuna xuma maaha aqoon darro iyaka maxaad ku jirto oo aanay aqoontiyaanay lahayn waa habrasho ay u habranayaan ragguuda waxaa inaynu haddaba middle groundkii aynu helno oo aynu balance garayno unbaynu baahannahay oo ay ragguna balkuraasida huraan dumarkuna maxaa hayd ay isisoo yaraa xoojiyaan mid kalena waxa weeyaan haweenku waa inay maynu u baran oo waayo de maxaa hayd raggu intaasoo sannadood intaasoo boqol oo sannadood bay talin jireen siyaasad ku jira waxba ku jirin inaku imakan inta badan maxaa hayd aanu soo baranayna marka inaku laftarkeennu sidii aan isku badi taageeri lahayn sidayn wax iskugu sheegi lahayn waxa maxaa hayd heblaayo taasay ku wanaagsan tahay aynu caawino maxaa hayd tanay tan kuma wanaagsane markaan kuu sheego kuran eeduha adugu taa kuma wanaagsane tanad ku wanaagsan tahay xumaan inaana layga qaadan ee la yidhaho le waa runtahay taa kuma wanaagsane tana ku fiicanay balantaa eego marka runtii waxay u baahan tahay dee waxan waa wax socda imika labaatan sannadood ka hor halkay joogeen maanta ma joogaan haweenku meel walba way ku jiraan shaqo kasta way qabteen muxuu ahaa inta shaqaynaysa iyo intaana shaqaynayn imika dumarkaaba u badan jaamacadaha hablaha u badan jaamacadaha inta qalinjibisa ee meel wanaagsan ka gasha hablaha u fara badan marka waxa weeyaan things are changing oo isbeddel fara badan wuu socdaa waanu soo socdaa
أنا هذا يعني إنه ما حيدين يعني إنه فرص كنا كبيرين لكن ما حروي نصوص عنا وين أنتم ركوا مالين دو وترك تونتاي برلمان كإياك أكوبت نانتونا وسيرة إياك أكوبت نانتونا شقوين كوسارة إياك أكوبت نانتونا لكن توه حب هن تهايون وحنو و و gradual gradual إما كحتى إنه إجنو هواين ك إن إنجليز كي مرايكن ك بريبي محاها بري دويت ما يفوقين بريجا أي أكو تجعله ميين إن أي فوت كر إن أي فوت ك لا أقولادو إن محاها مالن دويت بحدين على دختر نما لا أقولادو لا ما أقولان شيرين بريجي هرب وحلون شيرين كبر دختر سيكون نغن كريسا مسكح دي دختر نما ما حيسوتو إن ديجو ما أتكيسن كرتو رفاتو ما أتكيسن كرتو ما نغن كرتو ولا لا يابي شيرين تمان ترى دخاتير توفر بطن واتمر خو هوي ما حيد واحد إنك إنه قارا معها أدوينه تقدم بينه لسمنا إيه مكمل كينو يجي إنه إن وضم ضاين يشاك إنه هاي إن هواين كو هاي هاي ميل هانلس أوران كرين هواين باهين كار سو مالن مركينو يجي إنه ويصير ده سدح بقى كده تري حلق أجان سمنو ويكشرة كحس بيهان أركتي دي إنه كو آدن مركي وحس بيه كل مية حكومتها هاتن طلعتها يصير ومدحين بيحي وقالوا ذيك كيح مركي دور شد السوق اللي جي وحياوي يبغوا شد مركز سوق بالمقادين دور كي حوينك كأركت حس بيه وضري مية جبان بس سدي الله ربي بيقول حمضة أرتى محا هيدين أرتى حس بيه مركو يهاي حس بمعارضة يمركم ويهاي حس بحاكم اسمه دماغ مكو حسب معارضة هاي وحلاقة يا با إن أنا هواين كصداع وقصو يدق دقين وين مش شهر ملها وحبم ملها محايد ووقت بضمبو وباهني هاي ألو ما أنت ده عروتي دنو وعرور ووين أيه يا النقطي محايد معويا بقولي مكو كله وهاي مكا وح كوري قدام محايدين إيشو جو أو ده أنكو مشغولة ما شفتو ما خد وقتنا فرصة بالو حيستا إن المحاي سياسة ده عن كدكتور باست تايم أما محاي ده عن محاي ده شغل كدكتور بس لكن محاي ده إن ما كي قبل دي أي أرور حيستو إن جوري واللي قدونا يو أضيق هالكنو صفر ديو إن أنا مش شهر نو كلها هنا وحي أو كلها هسا إتاي فولنتري يوم عيدين تبرع تويا رأيك تاي een marka maxaa hayd oo familygaaga iyo reerkaaga iyo odaygaagina ay halkan joogaan ay ku sugayaan marka tiraahay tubaro aan u baxaya waxa laga yaabaa inuu dem maxaa hayd isaguna yarna gurigaaga ku dhaame iska joog laakiin marka tirad lacag shahr baan u kala haya dad wuxuu oranayaa waa waxa gurigu soo kordhay arurti soo kordhay dhinaceeday ka galeysa mushaharkii markay soo qaadatay gurigi gidinaysa arurti iskuulada ka bixinaysa shopping kii soo sameeyaysa maxa waa faa'iido ay soo gelisay maxa xisbi mucaarad markaa tahay waa tubaro mushahar ma laha ada lacag laga doonayo inaad adigu waqtigaaga gelisid maxa it's not sida aad loogu ma soo dhiirsho laakiin xisbi xakamku wuxuu leeyahay يسقي بقى حاكم هو حسب حاكم كي مشهر كي بوبحنا يا أقاسمه مشهر فوقاتا مصير كوش مشهر فوقاتا ما خدوتنا وكري كري يا إنه ما حد دمر فربضن وسوق ليه حتى يقول يجوا حتى يقول يجي لوجا بحني هي حتى لو بحنا إن بلكن وهوري كريسا صوبته وحود مشهر بيو كله حيسا marka in runtiide in muuse wuxuu yiri maxaa hayd intaasan seenaya dumarka sadanaan sameenaya de inuu ka dhabiyo wanu ka sugeyna oo wanu ka filayna laba maxaa hayd in wasiriyo maxaa hayd wasiir ku xigeen oo intanu awalba aynu lahan jirnay maanta inaynu shan iyo lix biyo baynu filaynaa inaynu helno lama tartami karayno wadamada jaarka ah ee Kenya iyo oha Ethiopia iyo maxaa haydeen Djibouti iyo de iyo kuma haydeen in badan horta runtiide maxaa haydeen de way soo jireen for instance Ethiopia Ethiopia badan bay soo jirtay iyo in badan soo jirtay sanadkan mooyane sanadayda intaas oo dumaray ay ka dhex muuqato ma jirin haddana iyaka iniga daweyn marka dhinaca loo eego haddana sanadkan ay bilaabantay maxaa waxaynu oran karayna de Somaliland waba soo dun jirsatay de heerka wala miin gaadin Djibouti iyo laftarkeedu
ta intiyeen dagaalka ku jirnay intaan qaxootiga ahayn imka intiyeen dub u soo kabmayne intaas oo dhan iyadu dawlad bay ahayd markaa dadna iyadu way gaadhay heer ay dadna intaas oo dumar ay soo gashato muxuu hakiiniyada ilaa berigii uu ingiriisku uu ku wareejiyey ee xornimadooda qaateen bay ku isa soo dhisayeen dabeetana maxaa iyagu dow way gaadheen heerkii ay maxaa ahayd ku noqon lahaayeen dumarku intaas oo wasiiri ah markaa runtii ana waxaan leeyahay maynu gaadhin halkii aynu doonaynay inaynu gaadhno laakiin way gatinaa waynu soo socnaa waynu soo socnaa runtii inin kama abaalka darayno I know weli raggeenni baana iyaga laftarkoodu de maxaa ahayd in aana weli maxaa ahayd cagahoodii aad isugu taagin laakiin I believe in imaka madaxweynaha oo kale wuxuu haystaa fursad dahabiya inuu intaas oo wasiir oo dumar ah oo keeno intaas oo DG oo dumar ah keeno intaas oo la taliyaal oo dumar ah keeno oo uu balance-ki uu maxaa ahayd in uu bedelo laga yaabaa inuu wadanku xaaladan uu ku jiro xaalad ka qurux badan ka wanaagsan inuu geli lahaa haday haweene ay maxay ugu badan yihiin cabinetka sax inta badan haweenku waa cududa doorashooyinka maxaad isleedahay miyaanay ahayn haweenka siyaasiyiintu inay iyagu dhacsadaan cudkooda maadaama ay haweenku yihiin cududii doorashada horta cududkii doorashada ha ahaato laakiin de waxa weeyaan maynu u baran I remember waxaan xasuusanahay berigii Obama la dooranayay dadkii ugu badnaa ee kasoo horjeeday madoobay ahaayeen mid walba markaa la yiraahdo nin madooba madaxweynaha doonayo muxuu iska khasaareynaya buu lahaa weligii ma gaadhayo yaa u ogolaanaya markaa dadku waxay run jiraan ma khasaareynayna foodkeega because we know inaanu qaasu aanu helin waa nin madoow yaa maxaa ahayd wax siinaya way waxaa lagu soo barbaariyay intaa ay ku soo la-ekaadeen sidii loo lahaa nin madow meel ma gaari karo innaka la fahaanteenna waxa weeyaan maxaa ahayd inanka isagaa reer yeelanaya isagaa mas-uul noqonaya waa inuu shaqaysto waa inuu waxbarto waa inuu weligeen ehlanba waxaynu ku soo taagnayn uun maxaa ahayd inanka taageera odayga taageera ninka taageera unbaynu ku soo jirnay moogtahay markaa ololaha waxaynu ugu fiicannahay waxa weeyaan de waa waxa aynu weligeenba samayn jirnay gabadh waliba odaygeeday taageeraysaa walaalkeed bay taageeraysaa inankeedii bay taageeraysaa maxaa ahayd inuu wax noqday doonaysaa way la halgamaysaa shaarkii u hagaajinaysa surwaalkii u hagaajinaysaa timahay u feeraysaa saliid bay u marinaysaa mantaanu guriga ka bixin bay eegaysaa hooyo ma qurux badan tahay hooyo ma wanaagsan tahay dhar hagaagsan ma xiran tahay dharku ma kuu kaa wadaysan yahay odaygeegaday eegaysaa oo ay leedahay waryaha war dhinacasad ka yar shanjeedhay balsiyaro toosiyo de maxaa ahayd sidaa u soco maxaa waxa waa waxa aynu ku soo barbaarnay ee intaa laynagu soo leekaysiiyey inantana waxa lagu soo leekaysiinayaa ahaa asluub yala fadhiiso maxaa ahayd cuntada inoo kari kan kale inoo soo walaalkaa cuntada u soo qaad dharka uu kaawadee dharka u hagaaji maqaadatana taasay weligeen ba aynu ku jirnay taasaa keentay inaynu inuku ololaha aynu ku fiicannahay because waxa weyta aynu maxaa ahayd ku soo barbaarnay imaka laakiin hablihii waxayse soo taageen de anugu laftarkaygu waan samayn karaya wuxuu walaalkay samayn karo maxaa haydiin wuxuu adeerkay samayn karayaana waan samayn karayaa abtigay wuxuu samayn karayaana waan samayn karayaa deb aniguna waxaan doonayaa inaan waxbarto oo waxbarashada waan ku wanaagsanahay aniguba waxaan doonayaa inaan shaqeeyo shaqada waan ku fiicanahay aniguba waxaan doonayaa in kursiga aan helo waan heli karayaa markaa hamiga ima ku ina galay inaynu dabeetana imaka dadkiina aynu ka daadajino war maxaa haydiin gabadhu iyo ninku waxa laga yaabaa inay gabadhu idinku wanaagsanaato oo idinka raxmad badnaato ragga waa la doortaa dumuguma noqdaan dadkoodii mar kasta waxay dadku ay maxaa ahayd ka complain garaynayaan may ka cabanayaan waanu dooranay waanu halganay waanu shaqaynay dub nooma soo eegin laakiin waxa laga yaabaa gabadhu inay dubna reerkeedu ugu noqoto gobolkeedii ugu noqoto dadkii soo taageeray ku noqoto dadkii meel gaarsiiyey ay ku noqoto oo ay maxaa ahayd abaalkoodii ay guddo markaa waxoogaa bay qaadanaysaa anu waxaan idhahaa maxaa haydiyaanaynu degdegin waynu gaadhi doonaa laakiin aynu u halganno oon u shaqaysanno inaynu halkaa gaadhno imika markii waxaa mar dhaweydaad ka dhawaajinaysa inay ahayd in xukuumadda haatan talada haysa ay ilaa lix wasiiriyo ay laka dhex mudno halkii ay saddex wasiir ka yihiin laba wasiiriyo laba wasiir agaasimiyaal dhowr iyo labaatanaa jiro hal agaasimaa ku jira
xusbiga wadan markaad haddaad xubnaha u sarreysa aad kaga jirto intee in la egbad kalsooni ku qabtaa in ay haweenku si aada uga dhex muuqan doonaan haddii ay dhacdo oo ay ku guuleystaan madaxtinimada dalka? horta maxaa ahayd in xisbiga wadan horta isaga oo mucaaradaba horta ballan qaaday inuu 30% uu dumarka siiyo. xisbiga mucaaradka isaga ugu horreeyey oo shirweyne haween intuu u qabtay yidhi ay isdoortaan. imakana maxaa ahayd in si alla sidii maxaa ahayd ciddii doonaysay dee u soo hanqaltaagta sidii loo taageeri lahaa wuuna ku jirnaa. anigu waxaan isleeyahay although de aynanu qayb ahayn oo waxa hadhowto maxaa ahay dhici doonta aanaynu ogeyn, haddana waxaan ku rajo qabaa inaynu ay horta ma odhanayo waxay noqonayaan 20 iyo 30 waxaynkaasa, laakiin waxaan anigu ku rajo roo aan ku rajo qabaa inuu haddii uu qabsado inay maxaa ahayd at least ay dumar farabadan horta ay ku muuqan doonaan kabinetka, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedka, maxaa ahayd hay-adaha madaxa bannaan, insha allah bismillaahi kariim, laakiin ta qayb manihin. waxaad tahay xogeeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga wadani, siyaasadda Soomaaliland ee arrimaha dibadda siday kula muuqataa? horta maxaa ahayd marka aad wax aad qiimeynaysid waa inaad heshid wax aad ku qiimeysid, hawada kama soo qaadanaysid. markaan inuka arrimaha dibadda aynu eegayno waxaynu qiimeynayna halkeen joognay markii hore, maantana halkeen joognaa. maxamed ibraahim cigaal haddaynu kasoo bilowno, allaahi raxma raaxim, ilaah jannada ka waraabiye, isagu meel buu inu gaarsiiyey. runtii asxaab fara badan buu inoo sameeyey, wuxuu inoo sameeyey muxuu ahaa africa asxaab badan, wuxuu inoo sameeyey maxaa ahayd yurub, wuxuu inoo sameeyey muxuu ahaa ingiriiska. marka runtii meel wanaagsan buu isagu inu soo gaarsiiyey. daahir yaale markuu isagu yimina asxaabtii uu maxamed ibraahim cigaal sameeyey unbuu maxaa ahayd uu ku sii waday, dabeetana uu sii xoojiyey. africa asxaab fara badan baynu ku lahayn, muxuu ahaa yurub waanu ku lahayn. i remember maxaa ahayd ingiriiska 50 mb oo baarlamaanka ah baa la baxay magaca friends of somaliland, asxaabta somaliland oo inoo doodi jiray oo maxaa ahayd inaynu asxaab ahayn. south africa asxaab waynu dhaafnay, walaalaynu noqonay mataano. maxaa ahayd sida inoo qadarin jireen, sida inoo soo dhoweyn jireen, sida inoo caawin jireen ma malayn karaysid. afrikada kale waxaan anigu xasuusanahay baasboorka diblomaatiga oo aynu ku geli jirnay at least 9-8 ama 9 waddan, haddaanay ka badnaynba. markaa runtii waxaynu gaadhnay meel wanaagsan. au-da asxaab baynu ahayn, aad bay noo qadarin jireen. waa kuwii fact finding mission-ka inoo soo diray uu guddoomiye ku-xigeenku au-du uu maxaa ahayd hogaaminayey. waxaa muxuu ahaa watii ay observer status ay inoo siinay yarahan shirweynaha iyaga waad kasoo qeyb gelaysaan, kama hadli kartaan, laakiin maxaa ahayd dadka waad lobby garayn karaysaan, waad dhegaysan karaysaan, dee wax walibana waxbuu bilaabaa maogtay. markaa bilowgii weeyaano cagtaan idiin soo gelinaynaa, inta kalena idinku sii wata. maraykanku waa kuwii heer inoo gaarsiiyey inay secretary of state of africa Gendai Fraser ay soo direen, ay yidhaheen au-da la hadal. waxaad ku tirahaa waxa weeyaan inaad somaliland iyo qidadeeda aad dub ugu fiirsataan. watii maxaa ahayd si adag iyo kale oo la hadashay atibi somaliland waxa weeyaan inaad dub u eegtaa, iyadu si ay u muujiso inuu maraykanku ina danaynayeen. watii Gendai Fraser laftirkeedu ay hargeysa kasoo degtay ay noo timid. marka waxa weeyaan meel wanaagsan oo qurux badan bay joognay, inagoo halkaa joogna u dabeetana xukunkii ii silaanyo uu maxaa ahayd yimi halkuu sidii daahir riyaale uu maxamed ibraahim cigaal tc uu ku sii kabay oo sii kor un usii qaaday, halka iyaguna tii daahir riyaale kor un usii qaadi lahaayeen bay dhulka ku dhufteen. asxaabteenni ingiriiska dhulka, tii africa dhulka, south africa xiriirkiibaba la gooyey. waxaynu noqonay zero baan haddana bartii kasoo bilownay. markiiba waxay yidhaaheen soomaaliyaanu la hadlayna, soomaaliya ha
لا هذا الشيء ذم حق واحد ليس دوتنا ضد كي وحكة ده تجيين صدق هذا حسب قرن يجورت في البرلمان كا وضع تشي وعين كا وصدن دوتنا وتحرك لو بدلي مركي إلا بس صدق حقار سدي كوا ده إنه وقوي مركي بي حسب هذا توري دوتنا جورت ده توري دوتنا يكون سو صاحرة يكون وحي كسو محايد أي كفايدة روح النقطة هود يقول وريشي مجعين يدوك كل دفتان ما أقول سجيني أو مال على مال وكل على ما يعني نقرنا دمال أنا حقك سنين فنتي بينك قط كان حكومة موسى بحباي ما كتني تأيده هذا هو حلو بهني هاي إن أيده إيفاليويت كريسو أما قيمة يسو ما حط بنكي سنادات إن نقدر عي سدادي سنادات أما بنكي سنادات ودم بيه ما حي نقدر عي سدابة حي مركي هراء وداهر ليار لي يوم محمد إبراهيم قالوا يجوعين هالكبة إنه تاجني تبتنا أنت هل كعك قاضان هتبتنا كل أصي قاضان أنا محايد حسب هذا عيلة مرك نقطة ريم هذا بده ما قف كل يوم ملها حسب كل يوم ملها حسب حاكم كل يوم ملها وين وضلنا هاي أضع له أنا له محايد قف الباء وحوي وودن كيني أمباسدور بينه كوضلنا هاي وناجي سيندوني نا أمني جيسي أقول سيجي سيو تاجنان تسيو وارتان كيسو ووح أينو ديجين كتشرة أو هادين سمال لان حي رج الدمر بين دوني نا إنه محايد وحي أنا وقبل كرا إنه قبلنا إنه كيف هيدا يستان أو أي أقوية هنك أي لطة شطان أو حسب هذا لفتر كودو وحسب قرر كرسي كمان تا موسى كفرديا لكن ده إد وطن إنه ورجيني يعني كفريستو وعد برجيني سينو كفريستو ما خو حوين كرسي إنه وإنه إنه إلاشنو حتى إنه إنه كإلاشن وينو ده وقرن كي نقدمو ده أنا كنا وحب مهلي إنه إسقنا وحب مهلي أيوه ما خا إنه تاسو كلا هرت منتاليتي كسر لو بهني مسكح كسر لو بهني إنه إنه كأنه أو آ ورقرن كوي نقدر حيا إدينا ملها كل جودنا ملها لكن مركن إنه كو عينه وقنتنه عينه رهنه يا حاجة إني مخوذيني سبنا سعشنا وحبي واحد نو ذي يلا وحلاقي يا با إن أنا حكومة دوي مكانه يفهم سنين لكن أقوية هنالك شو وقرن عيو وحلاقي بين حسب هذا معرض كا أي كتران تذكرن عيو والله يا را وريان الحين ها حالة السنة كتران حالة السنة وقبحنا ما خافون تيو وحوي يعني فرصة ذهبية با حكومة دمان تو تعلق هذيك فائدة السنة يعني. صح. إن هواينك سومالي لاني سياسة دا يصير للربع وكده حمطة. حكورت هاجم بتسلبه. والله حورت وحيف ربضن بكورت هاجم. نمبر وان وحوي أن إن أنت وحورت مر كهرة توح برشدة دي بيكوشرتها. والسياسة دي وح ما بقى هواني سو. مر كدم بيشام عادي وحي أيدا أيدا ميسنا دو حاسو بسا. أروح بهالكنا. أوربي يلا نيسا ووالله حيسا وأموليسا حتى نمد كلا على شو كلاية حتى نقول جيبه كشقي نيسا كان يسقول كجي كان سيحي كان توسي أذا جيبه هالكلو تاعن عن تدسي قرعسي قدسي كان كلاسي ما هو حوي إن environment كي قريجا بعنى فرقة بعنى كهلين by the time فرقة هش هو حوي ما كيدا أنك جذا هي جاسو كلا أيسو تاعتو إذا كنت دس إلى لحدن إلى لحدن يو something أي كادو حامر كاتب بس إنه حوي أن قفكم مركو إنتهى جارنا إنت بدلنا وحرنا يعني إجته وما ببحني وصوت طبعية وحدوني أنا أسكن نصته ودبت إنه حلقة يا بابين أنا حوين ودبت إنه دوني سنة أسكن نصته عروتي ذا أيه ذو طيب وحدا أسكن كتشرتو قعدنا دو حوي أن قعدة شقاء والجود بكسو تشري وصدا يدعو كلا ودبت إنه مكانا بوفري سن بكرين دبت إنه مح حيدين سياسة دي سو كلا بقى أنا وحنسلاي هاي إن دمر كهرت وحياة في ربضن وأنا فجأة كهرت شو سنة يبقى كهرت هاجن إما كان لكن إن دمر في ربضن أو جذا هاي قد آه بقى إما كصوب وضب حي اللي مركي هرق حوتبين وحين وحيد ونصار نقرني حتى نوطن كيبين دبو ديسيني حتى نقويسس كيبين دبو ديسيني حتى نتعلم تيو وحاسلة قوتشري إما كون بيصاب حين دمر كم حيد جذا هاي جيو وقت جاي قاصو كلا شوقة أو إما كدم حيد وصاب حكراية وقام بنانا إن هذا بقى يكلو بنيو مال oo maxaa hayde kulaasidi loo baneeyo oo fursadihi la siiyo oo la soo dhaweeyo umbay u baahan yihiin in hadii lagu oran laha xil qabo xilkeed qabil lahayd subhana rabbika wallahi allah yaala
الله يعلم أنا أقول لك حيل كان عن هيو أتبرم شعلة هاي حكيها ريم هدبت أتبر حو أنا وقوق أنا عصان هون شعلة هاي وفيل كيجي ومحهد وح عن عن أقون فربضن عن أولى هاي مكام حيتين فنتي مكالو وها هلكي عن ده عن شعلة وفديا فنتاجنا هاي حبي حبي بان وقوق هاينا صح أبغى ضغوطات سنتي وقت يعني قال لي يا مسي صي داو ديال انت سوى حي نوغ دمادي برنامج كيني حوينكا وتضبط كني عمرتي نوغ وهاي حقيقة أريمة هدي بدي حسبي كمعارض كا إيه ودني هذا مسعيد انتي لكو كل مدونه برنامج كن كيسة حقا أما انت يا اسكو دوبو حان دمانتي مدلقة سجنا سداسي يو أمانة